Miskin kya le hui, miskin kya le hui, ah miskin kya le hui, ahi, kala to miskin kya le. Skek skek, ahi. Kacharo. Skek skek. Wariyey degdeg u soo gaaray ayaa sheegay dabac soo ku sugan yahay magaalada Dubai halkaas oo wuxuu ku kacsan yahay shirka la shit gol ka wacsan waa ka shalo wariyey waraade waraade wariyey wariyey ka shalo faraas ka buskis ka bilis ka awla awla soo